dhaweyto ay labada gole isugu yimaadeen aragtida dadku way ku qaybsan yihiin qolo boqolkiiba boqol ku faraxsan oo sidaa dawladnimada u aragta oo sidaa sharafta u aragta oo sidaa wanaagga u aragta oo farxad cirka maraysa oo xafladaynaysa way jirta qolo ka xun sidii ay wax u dhaceen oo u aragta in haybaddii iyo karaamadii ummaddan dhulka lala dhacay oo foolxumadaa ka murugaysanina way jiraan oo ka tiiraanyaysanin anigu labadaa kuwa dambaana kulmiyana waan taageersanahay iyo musharaxiisa waxaan idiin sheegayaa waxa qaldamay iyo cidda wax qalatay ninka koowaad ee dembiilaha ku ah arrinkaas waa guddoomiyaha wakiilada ka koowaad madashu labay ahayd inay mid noqoto inay noqoto khudbad sannadeedkii madaxweynaha oo ay labada gole ku kulmaan oo madaxweyne labada gole saxbay inuu noqdo mooshin sharci oo la soo gudbiyey oo xukuumaddu soo curisay oo la dhex keenayo golaha wakiilada oo guddoomiyaha golaha wakiiladu wuu joogay uu cabdiraxmaan cirre hoggaamiyey horta labadaa waxaan ahayn inuu noqdo muu ahayn dee fadhigaas cabdiraxmaan laftiisaa inoo sheegay oo inagu yidhi ajandaba ma laha waxaan lanoo soo qoray haddaanay ajanda lahayn inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyey oo uu ku yidhaa madaxweyne haddii ay khudbad sannadeedkii tahayna warqadda ku soo caddee haddii ay mooshin sharci tahayna annagaa xaqulo golaha wakiilladaa lehe golaha wakiillada noo soo gudbiye shir guddoonkaa loo gudbiya markaana ma fadhiisanayo madaxweynu ma imanayo waxaa loo soo gudbinayaa mooshinkaa sharciga ah shir guddoonka wakiillada shir guddoonku sida caadiga ah mooshinkaa waxay u saaraan guddi aqoon ahaan ay bideen guddidaasaa soo fadhidda oo soo eegta markaasaa dabeedna laga doodaa dooddii baa la ururiyaa dabeedna cod baa loo qaadaa ninka ina hoojiye oo ninkaa madaxweynaha ku socda oo hintiisan dambe wax la dhegaysanayo ma aha wax la dhegaysan karana maaha aniga intuu ka soo baxay shirku shirka ka soo cararo shirkan uu ka soo baxay muxuu ahaa haddii la yidhahda iigama jawaabayo oo ma garanayo waa shirkan aad ka soo baxday magicii waana guddoomiyihii wakiilada markaa isagaa u salax dee ninka lagu yidhaa saleebaan gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii dallaas maan weeye xumaanta dadkaa waxaan hayna intuu noola kama shaqayn habeen qurihii kuma jirto taariikhda saleebaan gaal oo nadiif yahay orda gurigiisa taga soo eegay gurigiisa waa taroo fooqyaa la dhisaya fooqyaa laysu dhisaya kan fooq baa loo dhisaya dekad la cun oo dhul la cun oo erboodh la cun oo wax walba la cun anigu xataa madaarka waan ku raacsanaa dekadda waa ogeeyo ninkii ugu doodda badnaa baan bal dadkani inay wuxuun soo reebaan ama wuxuun lagu gaadhi karo oo la sixi karo wax allaaliyo wax lagu gaadhayaana ma jiro ninka ku riyoonayo doorashaa dhici oo ay lagu kala tegina ma jirto saleebaan gaal waa kan aqalkii baa dhammaanaya xoogaa buu qabyoobi doonaa haddana waa loo dhiibaya haddana sidii buu odhanaya war ma ninka ka xishoon waaye isaga oo snm la dagaalamayey 9 sannadood oo ninka ugu dagaal badan ee isaaq soomaali snm ahaa ayuu soo baxsaday intuu baqday siduu ordayey wuxuu yimi balligood markuu isa soo taagay wuxuu yidhi mataqaanaa golaha dhexe ee snm ha laygu daro xeerkuna wuxuu qorayay 2 sannadood qofku inuu joogo marka lagu qoro wuxuu ka xishoon waayey markii snm isqabatay waa ninka ka xishoon waayey inuu yidhaa aniga daraadday ha u burburina snm anigu iminkaan idiin yimi golihiinnii dhexe sharcigiinna ixtiraama oo raaca muu qaadan waslad xaaraana buu qaatay oo uu ku noqday golaha dhexe ilaa maalintaa uu ina soo galay qof bini aadmi ah oo soomaalilana maalin kamaan maqnayn
qof sheegi kara irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalka ma jirto xumaan dalka ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda ugu jirto marka waxa weeye Soomaaliland asnamna way qaltaan ummadii Soomaaliyeed dhan bay u rogay waslada xun ee ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeedna oo reerkaysa qalaya oo isu qaba inay dadka ka wanaagsan yihiin haddana waxa sax ku yeeshaa daawanaya ummadda waxoodu ay inta u soo wada baabeen baa indhahooda hortooda lagu baabeeyo afar qof iyo waxa ay ku yiminayaan maalin meel wax raashay marka adeer ummadana ummad maaha ummadana laa yuqayyiru Allahu ma biqawmin hatta an yuqayyiru ma bi anfusihim ba haysata xumaanta culimada ugu sheekhay ah khamiisyada leh oo musuqmaasuqa ugu aabba oo haysta kitaab xalaaleynaya xaaraanta marka mataasa ilaahay gargaar u fidinaya abaartay duceeyeen roobku uu sii durto haynoogu aqrina dhaar roob doon waayo ilaahay de lama fiyaay yaclamu sirra wa akhfa markaan waxaan leeyahay dekada berbera airportkii berbera carar waa ninka keena carar bal ninka ku dhici kara soo ninka ma maqlaysaan ha yimaada carar sanadcud naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaniya annana waxaanu keeni Itoobiya aanu dekada siin oo nu airportka siin oo nu soo galbin oo wallaahi nagu nala xorayn ee bal ninka carab keenayo adigu wariya musambur waa musharax وانا كلبي حل أبيدان ديبن ما تايسك ورد أنا مصبح البلديت أنا حكومة داستان شيء مصبح هو جيسي نيك قوله ما أنت مرحلة دا عدك دالكن كسارك وارث كناف نيك هسي هدو حلك أمة دا قلفه إنه بره تليد